عبد الرزاق خليفة أحمد الله صوحي للي مسؤولين توقص الرئيس السومالي لان ايا كعود صدين حلك قادستي سدب لونيقو وحالا وشيغي تلابوين كقلدان ايهو قاضي انو رالي جريكا بحين دورو إساق او يمان اي مقالة هرقيسي عاصمة السومالي لان لنا عكرين قيبا كميدا قرادة ده ايا وحا ايو بلان قاضين انو مدحوين كنقضو مقالة الله سعان ودو كليا او كبدشو حلك وصومالي لان كاي مستر خليف او لبدر المدورة تاغن يا وقتي اي سومالي لان قبطي او اي شمع شكاها باي اي اي نوربحنتين او فرقينينا تاني يمركي مدوت ضبع شاء اي سومالي لان قبطي قدوميها دبت ميركا اي عبد الرساق خليف احمد اي واحا اسكسو ضبع دعاية وانو كالدوان او اي قاريان حلفادة باريق الصوب كواسي او اي مسؤولك كان قطو صيان كان سياسيه صديد او وقتي ان حادر كا كبنان ميركا ليه وان سومالي لانه iyo inuu magaalada la saano oo ay xarunta gobolka Sool ka noqon karo madaxweyne taasi oo masab iyo magacba dhaanta sida ay iyagu ku dhiri gelinayaan hase yeeshee Mustar Khalif ayaa arintaasi waxa uu ka qaatay go'aan aad sida ay ila wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaal helaysaa sheegayaan waxana uu la soo xiriiray madaxda Soomaaliland qaar kamid ah kuwaasi oo uu ka codsaday in dacwadiisa dib loo dhigo una iman doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland taasi waa waqtigan xaadirka ah ka soo coto qabanqaabada xilka qaadidiisa iyo bedelka gudoomiye cusub oo awoodda saddexaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland ugu adeega ilaa iyo haddana lama oga mas'uuliyiintaasi inay ka aqbaleen codsigaasi iyo inay ku gacansaydeen hase yeeshee Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo taasiya badan oo siyaasadeed ay tusayaan garaadadu ayaa waqtigan xaadirka ah waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxana uu ku tala jiraa sidii uu raali gelin u bixin lahaa una iman lahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Soomaaliland dhinaca kalena xiriirinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka hadashay qodobada sharci ee uu ku tuntay Cabdirisaaq Khaliif Axmed kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah ku eedeysan yahay dacwadiisa iyo kiiskiisuna uu yaalo maxkamadda sare ee Soomaaliland sidoo kale waxaa jira xildhibaano tiro yar oo ku jira golaha wakiilada ee Soomaaliland iyaga oo xiriir toos ah la leh xulufada bariga Sool ee waqtigan xaadirka ah kasoo horjeeda midnimada dhulahaaneed iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo xisbiyada mucaaradka ah dhexdooda uga ololeynaya in Cabdirisaaq Khaliif xilka qaadistiisu aanay suurtagelin hase yeeshee lama oga inay baajin doonto hadalka Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyo mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda Soomaaliland dhexmaray xilka qaadistiisa waxaana muddadii ay u qabatay maxkamadda sare ee Soomaaliland ka harsan shan casho oo keliya hase yeeshee ila wareediyo hoose oo xoogan ayaa sheegaya inuu daaha dabadiisa ka wado dhaqdhaqaaq xoogan kaasi oo uu ku baajinayo xilka qaadistiisa iyo kiiska ka yaala maxkamadda sare ee Soomaaliland